السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبتي إذا ما توحر ما إنا كرسنو بورج مركا إن شاء الله بل إلى السعد وناكسن بورج توحي عاوسا مركا صونك أدي أدي أفي عنتهاي تدك قاسك قبي أفي عنتهاي صاحبتي إذا ما شاء الله أنت فدود أو وناكسن واي مركا إن شاء الله إلى السعد وناكسن ما أنت بورج أيان كرسنينا أوكي saati de borch ten watas intas ayaan halka ku daray saas ayaan wala khaya insha Allah ila suud wanaagsan laba qaad oo kaliya ku daray wax yar marka insha Allah saaxiibtayda soomki marka la gaaro anaga waxaan baranay tan Soomaalina hay sambuuska basbaaska baajiri waxyaalahaas inaan ku afurno oo markaasna ku kicinaayo ta salaad as fiican u tukin karin وكاس يكو كعنايو مركا إن شاء الله بورج اسكا كرسانينا بورج تمان تيلا سعود وناكسن ساون كريا اياني توسي دونا أصحاب تيدي بورج تين ما شاء الله ساسي نوغو كرتاي مركا ساس تاي أصحاب تيدي أغو دنبيس هلكا سبحان كدرا سدح قادة أو سكرة مركا إن شاء الله إن قفكي سكرة اسكا يرين اينا مركا سكر يرواي بسدح قادة أو ير يرواتي أو لو قساي شاها marka saaxiibtayda ma sha Allah aad iyo aad u fiican tahay borishka marka la soo manyahay waqti ugu horeeyay waxa ku afurtid filfil yar aan ku daray sokor yar waa borishti marka saaxiibtayda halkan waxaan ku haystaa maanta saliid macsara wax yar aan ku daray saliid macsaradana wakaas insha Allah madama Soomaalina hay macsara aad u jecelahay qofkan rabina uu ka dayni kara insha Allah dawaa kow israacday waan ka qaadayna wax ugu fiican oo lagu afuro waa borish inaad sa u karsatid because qofka maanta dhan ku soo manyahay waxyaalaha basbaaska iyo uma fiican calooshiisa intan hada ku afurtid oo marka ugu dambeysa waxyaalaha kala cuntid okay marka insha Allah waan ka qaadi doonaa saaxiibtayna ma sha Allah wata borish tani saas u kartay waan ka soo qaaday hadda insha Allah waxaan ku darsanaynaa iyo gadiyashan ku darsanaynaa waa laba color oo yogurt ah waa kan marka insha Allah ila socod wanaagsan kan iyo kan ku darsanayna saaxiibtayda en okay saaxiibtayda yogurt kan ku darsanayna asal qaato hadda jicleen insha Allah waa ka deyni kartaa yogurt kana waa kan marka insha Allah hadda kan kalaan ku dareyna wax yar asagana saas ayaan ku sameynayna insha Allah darabina waa ka deyn kartaa labadaas yogurt oo kalarkaas waayay marka insha Allah ramadaanka aad iyo aad ay u fiican tahay hadii hala sameysto